هذا هو سنتي عبد الله دبرا هرت وح للحريرنا يا الفرسمو طبعا مرشحين توح سود ورما يرجو يرجو بقولي كوك فوضى يرجعنا وحيتك الإيمان يا جفوين ك أما ضفت كونستون تقول كرسي جسكله مركا ميت كملة جفوين كاس يا لصوت بحري يرجدي أو قاردم بس كامبي الفرسمة أوي مركا waxay noqotay in markaysa loo fikiray in hadii caawil gali lahaa laga baqay khatar in mararka qaarkood korontada waxaas way tagtaa ama xilli dambe in tartanka intuu aada u dheeraado oo dhowr raan la galo oo markaysa uu ra'yo goor dambe la gaaro marka riskigaas ayaa ay waxaan ku sheegaa ay ay rabeen inay baajiyaan saas darteeda marka dib loogu dhigay oo durita aroortiya laga dhigay arrinta khatarta amniga iyo cabsidaas soo korartay ma jirtaa iyana qiimo ka tahay sababa khatar amni dalka oo dhan hortu ka jira dadweynana khaasatan aad ayaa ma arkaysa khataraha amniga xogaha ka imaanaya maalmihii la soo dhaafay iyo khaasatan intaabi doorashada meesha ay ka socotay ay usoo kordhaysay marka taasi waa mid taagan mar walba oo laga cabsanaayo laakiin hadda cilada loo baajiyey ma aha mid amniga dartiis waa mid markaysa xagga farsamada cabdiraxmaan dadkii ka badbaadad kamid tahay qaraxyadii ka dhacay toddobaadkii tagay beledweyne oo 10 qof ay ku geeriyoodeen waxaan ognahay in beledweyne ay ciidamo fara badan hore u joogeen dowladduna ciidamo dheeraada ay geysay magaaladaasi si ay amniga u sugaan laguna sheegay ujeedada ciidamada inay qayb ka tahay xaqiijinta goobaha doorashada ay ka dhacayso goobtii madaxtooyadii ayaana qarax ka dhacay oo waad ogtaho xilamaad aamina lagu dilay in ciidamo intaa leeg iyaga oo joogaan beledweyne haddana meeshii koobneed ee doorashadu ka dhacaysay amnigeedii uu heerkaa taagan yahay sababta keenaysaa maxay taasi leedahay wallaahi horta sababuhu way badan yihiin laakiin aniga markaan meesha tegay dhowr iyo 4 maalmood aan soo joogay waxaan dareemayay mar walba in maarkaysa khatar weyn xagga amniga uu jiro waxaa yaala meesha hub aada u fara badan waxaa yaala ciidamo maarkaysa badan ayaa meel gaar ah ama goobo gaar ah ku uruursan oo concentrated ah ciidamadaas oo kala duwan oo ma arkaysaa guutooyin kala duwan ama qaybo kala duwan ka kala yimid waxaa isleedahay mararka qaarkood waxaani waxay keeni karaan amni darro oo ama waa laysku soo ekeysiin karaa ciidamadan oo ma arkaysaa maadaama aysan is aqoon aadna u fara badan yihiin khatara amni waa lagu soo dhexduuma karaa marka ani waxay la tahay sida loo manage garaynaayo ama loo maamulaayo securitka taasaa ma arkaysaa walaac uu ka jira laakiin ciidan ku filan iyo hub ku filan oo lagu sakuur garay karo amniga magaaladaas iyo gobolkao dhan inuu yaalo taas way ila tahay laakiin farsamadii iyo qaad loo maamuli lahaa iyo waxaan in la rabo in la sameeyo commitmentigii ama ballanqaadkii ama go-aan qaadashadii iyo cilmigii iyo macrifadii taas inay meesha ay ka maqan tahay taasaan dareemaya waan dalwaynkaliin way dadka qaar ayaa qaba in qaraxii ka dhacay beledweyne gaar ahaan kii lagu dilay xilimaad aamina uu ahaa mid siyaasadeysan marka dhinac kale laga eego aragtida adiga ma qabtaa horto sababo wuu lahaa qaraxa laakiin waxaa taas dadku ay u leeyihiin kow qaraxa wuxuu taagadgaraynayay qof gaar ah oo siyaasi ah waayo meesha uu ka dhacay waxay ahayd meel maarkaysa muhiim oo dad badan oo muhiimana ay maraayeen ama la heli karay marka sababta maarkaysa targetka qofkaas looga dhigtay taasaa tuhun weyn keenayso marka laakiin ani waxay la tahay bal haddii baaritaaniyo waxaas la sameeyey oo kolba xogihii la helay markii ay soo baxaan markaas kadibaa si fiican analysis loo samayn karaa oo la dhihi karaa ama meel itijaah la qaadan karaa markataas in laga hordhaco ma qabo marka tuhunka dadku ay qabaan wuu muuqdaa had leedahay dadka qaar marka si loo fiiriyo dadku
dadka magaalada jooga ama dibitooyinka fadhiya ama commandmanka ah waa ka sheekaysanaya waxa taa waxay leeyihiin waxaani waa waxna arkaysaa gaar oo siyaasadaysan saasay dadku qabaan way doorasho ayaa ka socota beledweyne weli way daahda doorashada ad og tahay cabdiraxmaan dadkii tartamaad ka mid tahay guud ahaan sida doorashada u dhacday ma calaamad iyo isbeddel ka duwan miyaa kuu muuqda doorashooyin kale ee ka dhacay maamul goboleed dalka mise wax farqiyo weyn ma jiraad qabta adiga aniga ma arko farqi weyn inuu meesha ka dhacay maxaan kuu sheegaa doorashada laba qayboodaa ay ka kala dhacday tan beledweyne khaasatan 25-kii kursi 13 kursina maraa lasoo saaray 13-kaas kursi siday ku wax ku dhaceen waan ognahay oo ma arkaysaa waxay ahayd qof ma arkaysaa socdo kursiga loo xiray iyo qof malxiis ahaa intii ka dambeysayna haddana waxaa la bedelay maxaan kuu sheegaa ayadana waxaa laga dhigay mid ma arkaysaa semi open ah si un loo furay oo iyadana ma arkaysaa sababo kale ama ha ahaadeen kuwa oo business ah ama ha ahaadeen qaar ma arkaysaa lagu cabsi geliyey nimanka doorashada wado oo aada loogu cabijugleeyo oo liyada kuraastan qaarkeed ma dhici kartaan waxyaaba saasay ahayd mahane ma ahayn ayada lashadeeda ma ahayn rabitaan iyo wanaag iyo transparency dad rabo inay sameeyaan marka doorasho daah fura laguma tilmaami karaa leedahay kuraastii ugu dambeysay lagu tartan kuwii hore way dhaameen laakiin ma filayo doorasho oo daah furan sideedaba soomaaliya in hadda wixii socdo dhan meel ay ka dhacda inay jirto ma u malaynayo marka dadku waxay arkaan in la tartamay cabdiraxmaan oo musharaxiin dhowr ah kuraastu ay ku tartameen lana kala adkaaday marka sawirka dadku arkayaan wax ka duwan miyaa meesha ka jiro noo sheegi kartaa waxa weeyaan horto maxaan kuu sheegaa waxna si unbaa dadkay u arkayaan laakiin processka waxaan lasoo marsiiyey oo meesha lagu keenay iyo masuqmaasuqa meesha ka jiray oo from the beginning ah oo waxaani sidii loo ganacsanayay ah taasa waxay keenaysaa in waxa meesha jiro dhan aysan xalaal ahayn marka ganacsiga kama waa leedahay meesha ugu dambeeyey steebka ugu dambeeya ma ka dhigi kartid xalaal adoo wixii ka horreeyo idin 99 tallaabo haddaad soo qaado xaaraan ah si ugu dambeeyey ma ku xalaalayn kartid ereyga ganacsiga markaad leedahay cabdiraxmaan maxaad ula jeedaa ku soo celi fadl maxaad tiri waxaad tiri doorasho ganacsi camal ayay ekeedaa tiri marka maxaad ula jeedaa maya waxaa weeyaan khaasatan beledweyne meelaha kale inay ka jirtay ma garanayo laakiin beledweyne waxay ahayd doorashada purely mid ma arkaysaa laga ganacsanayay oo lacago badanna ma arkaysaa lagu qaadayay khaasatan markay noqoto marka musharaxiinta laga qaadayay oo tartamaysa yaya musharaxiinta laga qaaday yaa qaadanayay waxaa qaadanayay ma arkaysaa guddiga doorashada waxaa qaadanayay booliiska waxaa qaadanayay taliyaasha militariga oo amniga sugaya waxaa qaadanayay from ma arkaysaa a to z madaxda sare ma ku jireen dadka qaadanaya cabdiraxmaan de waxoo dhan raaliya laga wada ahaa maarkaysaa dad raali ka wada ahay ahaayeen waay hay aad buu umaadsan yahay kaasi wuxuu ahaa cabdiraxmaan daahir cusmaan wasiirkii hore ee waxbarashada soomaaliya oo telefoonka iigu warramayay cabdiraxmaan aad baad umaadsanta